sida arkaysan da arintan maanta ka dhacday laascaanood dadka arayadka sawirxda la dhacay de wax loo dul qaadan karo ma aha wax loo dul qaadan karo oo la eegan karo ma aha waa jaraym jaraym xarbi weeyaan waa arin u baahan in la iska kaashado oo caalamka iyo Soomaaliba iska kaashato oo dad Soomaaliyeed oo guriyahooda jooga oo nabadgelyo ah in sawirx la dhaco oo wax loogu soo gabaday iyo wax loogu marmarsooday midna aanay jirin arintaas arin loo dul qaadan karo ma aha dad iyaguba tashanaya oo ayahooda ka tashanaya oo iyaguba isku filan reer laascaanood iyaga isku filan tala ahaan iyo tusaale ahaan iyaga isku filan waa ummad isku filan waa ummad qiyam leh oo dhaqan leh oo taariikh leh ma aha dad ambanaya oo maanta la leeyahay waa la toosinayaayo inta qaldameen baa sawaarikh hoobiya lagu toosinayo ma aha dad isku filan weeye dhaqankoodi baa jooga garaadadoodi baa jooga waxgaradkoodi baa jooga iyaga talada iyo arrinkooda iyaga iska leh waa in la sugaa waa in la daayaa halka ay wajiga saartaan ayay xaq u leeyihiin cid khasbi karta iyo cid muquni karta toori ma jirto cidda maanta ficilkaa geysanaysa ee dadka nabadgelyada ah ee guryahooda jooga ee dumarkii caruurta sawirxda la dhacaysaana mid lagaga hadhayo maaha waa in arrintaa ogaadaan hoosta ka xariiqaan haddii adduunyada ay ku badbaadaan aakhira badbaadi maayaan adduunkana badbaadi maayaan waa loo soo socdaa oo maxkamad ayaa la soo joojin doonaa cadaalada haddii aan la ka dhigo ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها